kulmiyow waxu dhahan nin shacabe dhalinyaraha mooto watay nin kale shacabana siday ayaa meel bardaha la yiraahdo garoonka bariga hortiisa ah ayay nimankii dhagarqabayaasha ah ee shabaab ay u galeen gaari hoomay wateen ninkii baasay ku fureen nimankii ku fureen marka ninkii darawalka ah oo bajaada waday wuu ku dhintay ninkii kale intana waa fakaday marka anigana marka baxdiyana loo sheegay gurmadaan ku tagnay meeyaan ka soo qaadno hadda sidnaa marka imise way dadka dhintay ilaa 4 qof la sheegaya waxa ma jiraan nin shacabaha dhintay laba nin oo shacab oo mooto bajaad watay ahaayeen oo u hooyanay guryahoodii halkaas ay u galeen hadee ujeedkooda anigu garamayo nimankii way xabadeeyeen markay xabadeeyeen ninkaas waa dhintay ninkii darawalka ahay hadda meeykiisii aan sidnaa ninkii kalena wuu fakaday waxa dhaxay waa inta maxaa ka jira wararka sheegaya in dadka la xabadeeyay ay 4 qof ahaayeen 4tuna qof kamida marka laga reebo 3 kale ay ahaayeen raggan al-shabaab la dagaalamay ee macawsleyda oo maleeshiyaadka ma jiro warkaas ma jiro macawisley annagu la dagaashay nimanka ma arag mana ogin macawisleyna hadda halkaas ma joogin kuma sugnayn nimankaas niman shacab oo magaalada ka baxay ahaayeen ninna waa dhintay ninna waa fakaday anigu macawisley halkaas ku dirirtay ama ay soo arkeen ma jirtaan kule marka garoonka ayuu ka soo baxay dadkan Soomaan wiilka dhinta la u naxariistay qofka kaleba maya magaalada ka baxeen guryahoodii iyo mayiga ay u hooyanayeen sababta ma la yaqaan maadaama dad shacab ay yihiin oo loo dilay wallahi garama nimankan waa de shacab iyo shacab laaba umada oo gumaadaan Soomaaliyeed ay gumaadaan ay kamid yihiin dhacdooyinkii dhex jiray dhacdadu kamid tahay maalin walba la diraa dadkaas ama la gumaadaa dadka noocaas marka hadda wax lagu koobi ma deegaankaas oo dawladda ma joogto oo ciidankiina kama taliyo say shabaab ku soo galeen deegaankaas waa deegaanka bardaha magaalada adiga waxay u jirtaa 7 kiiloomitir meel u jirta way guuliba ka yar inta way marka ma shabaab ka taliyo mise idinka annaga ka talino dhuumashalay ku soo galeen halkaas laga filimay hore ma uga dhacay shil noocaani ah maya wili area-daas wax ka dhacay ma jirin ciidamadeena joogi jiray galabta dhuumashalay lagu soo galeen deegaanka dadku way aadaan magaalada intay ka baxaan waana soo galaan dadna laguma dhibi jirin ma hubiseen sababta dadkan loo dilay ciidii dishay wallahi garamayo nimankaas kulay mootadiina way ka qaateen oo way la tageen hadee waa kulay waxay ku dileen hadee umada ay dilaan ay kamid tahay waqtigooduna wuu soo galay marka hadda taas laga waxa laga hadlaamo maan umada ay dilaan ay kamid tahay ninkaas maxaa talaabaha waad qaadeen maamulkiina talaabadan qaadnay ee ugu horeysa meeshii annaga gurmadaan ku tagnay ciidamadeenu waa tageen ilaa haddana waxa weeye dhulkii area-dii wax ka dhaxeen ilaa ka sare meel walba waa adiga ciidamadeena daadsan meeshina waan soo qaadnay tilaabadan qaadnay waa intaas waqtiguna waa hadin ee ka dambeeyna hadii ilaahay yiraahdo sida alla ka dhigay noqon doonta ciidankan daadsan goobta ay wax ka dhaceen ma waxay raadinayaan ragga mise waxa doonaysaan soo laabataan mid ka doonteen maya meeshana waan doonay meeshay dhacdadu ka taas dhulkan anigu ka talinana way ciidamadeena hore buu joogi jireen haddana way joogaan marka hadday hore u joogi jireen shabaabna way soo gali jireen maya waa noo kow baan ku yiri ugu dambeyn marka waxa iga warantaa buula bardo iyo nawaaxigeeda shabaab aad bay ugu soo laabteen dagaalaha ka dhaca iyaga iyo raggan maleeshiyaadka ah dhaxmara dawladdu marbay soo weeraraan iyo ciidamada Jabuutiyaanka maxaa ka qabateen dhibaatada taagan kulmayow dhibaatada horta Soomaaliya haysa dhinaceena naga hayso wax qaadka ma qabno waliba buulabulta meelaha u ammaan badan ilaa maalintaan qabanay 6 sano iyo googo'an hadda haynaa 5 sano iyo googo'an haynaa ilaa intaas dhacdooyinka ka dhacay midda ugu yar ee Soomaaliya ka dhacday ahayd marka waxa weeye wixii oo waqtigood galayna way dhimanaan marka aniga dhacdadan hadda galabta oo kale waaba noo koob waxyaabo nagu dhici jiray ma ahayn hadda Soomaaliya ugu amni roonadeen idina go'doon baa ku jirta muddada 5 sano Soomaa oo magaaladu wax soo gali karaan waxna kama bixi karaan maya go'doonku waa sax waa go'doon waan ku jirnaa laakiin magaalada area-dan ka talino meesha ugu nabad roonada gudaheeda oo waxba lagu dilnay ee ugu amaan roon